أصحابتينا قاليقة أه واقيبتي سدحات إيش كدي قرات هدا بلصق في ديوغا بلو إلا يدمات بإذن الله أصحاب تقاليقة أون وحرن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واني دي سلامي دما صوماليي ميل والبقو أد جوكتان كسو دبادة جنال كينا فرحية تبكال جنال قعم فرني يتسافي أي قلبي نجعل أصحاب تقاليقة أون وحرن أصحابي أدي أد أي أمات سنتين سيدا قرح دا بدن ونوغو حرنتين ونودي رجلسين مرول بنا دربكين أو تاغنتين كمدالا إنا إذن هو وما سنتين سحبتي دقاليقا أو قروح ذا بدن فضلا هدي أنا وعسو تايسو دبا وسبسكراب نولي هدا هورو نولي جوكتين لاكي شير إي كومنتي لاك تنو سار مهم أي إنو تاها إنا لاك تنو سار تان قيب تيس دحاد إي شاك دي قراد أي إنو بدا فضلا لاك تنو سار مهم أي إنو تاها مركا قراد وحو يرو حاشي وينا عم ببحايو المهين واسكا غسو لحب حيسو طوحا وقامن كرامالها قبل ريركي يقدمي سي ee u sababtay in ay warka soo sheegto ee walaashii heedo tii kala soo dirsatay ninka ayadana waa furo laba caruur oo ku furay ayada hooy iyo ayada guriga isla imaadeen oo ayada haynaysa liir caruurta waan baxay adis ababaan tagay hadaan tagay meel oo caadi ah oo adiga shaax lagu shaaxabo kafeegii lagu cabo hoteelka aan degay hoostiisa ayuu adeerkii iyo gabadhiisii u imaaday xaaskayga raxmo رحمو سلانا او تاريخ تا ايمي اسي سلامين لاكو حامو دا سيدي هوري اني حوغا كمو قال رون تاهاي او مرول احان يدي او لسميسو ايا او ماليسا ابيد نو وقتي او قلي ادس ابوبو ميلو سو قصود الحيسينين مالها هنديان قو وضع عافمات كاغا سو بارا ايو لاي ليه هاي انا هنديان ربا ادس ابوبو انا كسي ادو انا بحان ربا وف بني ادنو مات الى سعودانه والله اني سنجيرين بس waxaan ku dhahay aniga adeero waxaan u sadey agayga sa ugu bararsanahay u jeedin kiliyeyga saameyn ku yeeshtay kiliyeyga hal xaba fadhiiso oo aan shaqeynayno ebir ah oo in laga saaro muyaan nolol kale kuma taalalay ugu dhahay hadii kala tii kale tan way ka fariisaneysa halkayga saas waaye laga yaabee qalinkaas inaan ku dhinto ama anoo qalinka gelin bi inaan dhinto marka adeero ilmahaas yar yar ee raxmano hooyada u tahay aabaan u ahay haddaan dhinta ay ogon tuumaan agoon ay noqdaan ilmahaygaas hal ii ilaaliyo ani qoys fiican oo ilm ii xanaaneynaayo ma qabo ayaan dhahay bis adeerkii wuu istaagay nin reer magaal ah waaye si socdo galay raxmo waxaan ku dhahay saan sheegaba xaalkiiga aniga hadaan laabtay dhahday labada gabdhooda ugu yariiraa soo kaxaysanaya sideed kale hooyadaadii qeylada badneeda ku heeneyso waxaan raxmooy aniga xaalkayga saan waayo okay xaalkaaga saan miya ahaa maanta qalbigaagana ma soo ceshan kari waa soo ceshi kartaa ma furaysaa naagta kale haddaa naagta kale furaysid oo naagta kale inaad furtid aad diyaar u tahay anigana waxaan diyaar u ahay inaan dib reerkayga ugu laabto oo meesha aan ka gurno oo meel kale aan degno meel kasto aan dayi karnaa ada haddaada shaqeynin xitaa reerkayga imeel gelinaya aniga aabbahay hantiilo baay hooyadeena kanti leh waaye walaaladay dad oo wada shaqaysta baaye ayaga imaal gelinayaan maanta ma fahantay aniga laftirkeyga jaamicii dhinac ahaba og tahay weli shaqadaydii aan wax ku soo barashadii aan wax soo bartay kuma aanan shaqaysan adaa xaas ku noqda adaa ilma joog kale haddaa rabta qalbigeyga inaa yeelatid naaqdas kala furaysaa oo balanta hooyadaha meesha ka baxayso waaye hayaan ku dhahay balan waa inaa sameeya aqaadiin diyaa u socdaa hindiya isku wada raacnay aniga aabaheed iyo ayada hindiya haddaan tagnay waxaan ogaaday raxmo booska iga taagan tahay boos ayaa ciyaar ay inuusan ahayn qaliinaan galay kilidiyaa layga saaray alxamdulilaah rabbilcaalamiin caafimaadkayga xoogaa waa sidii hore kaadidii idhibaysay iyo kaadidii dhiigii ahdii waa ka fiicnaaday muddo bil iyo xoogaa kadib waa soo ambabaxay alxamdulilaah rabbilcaalamiin magaaladii laygu qalay magaala ahaynaa imaano oo isla hindiya dhexdeeda ah si aabaha gabadhiisa ugu dalxiisiyo anigana qof bukaana maadaama iska ahay gurigii aan degnaa iska degay bis dalxiiskii iska gudagaleen adi laba bilood iyo xoogaa aan soo maqneen adis awaa kusoo laabanay labada maada aday kaasoo fushaahay ugu dhahday adoo naaqaba gurigaas ma usoo laabanay laakin hadaa naagta waa furay ay tirahayd
balama waa soo laabanaa. Anigana maanta naagtii intaa horta waa ku furay malihi kiri oo qof waxaa noqonaa dembi kala galay. Waa soo baxay, xamraa ku soo laabtay sawiradii iyo waxyaabihii aan soo galgalay, iyo hooyo la wadaagay kelidii in layga saaray, iyo wixii dhanaa la wadaagay inaan nin rag ah ahayn oo ilmo dambana aanan dhalayna hooyo u sheegay. Saasaa ugu dhexdaa ku dhahay gabadhaan yartaa dhaliyaa lulu goynin. Labadeeda cunugaa ku filinay ugu tiri hooyo, ma fahanti, laasin waa inay biilkeedii nolosheedaas ay heshaa, gurigii ay degantahayna aa u iibisaa. Waxaan wax ku iibiyay hooyo mahaya, ku dhahay anaabu lay biila bis dhib malaha, waxaan sidii ahaadaba uu ilmihiigi dhex joogaba. Raxma Itoobiya fariimo iiga soo qortay xaalkaaga, waran maxaa kuu hagaagay waxba, shiiqaan u tegay. Horta intaana shiiqa u tegin ka hor waxaan soo indhiindhiyay Nairobi si aan ugu guuro. Xilligan aan rabo Nairobi inaa u guurane waa 2014 2011 baa u dhexay. Aabaha xilligu imaanaya dowladda Cabdulaahi Yuusuf, bacdin dowladda Sheekh Shariif, dowladdii kale waa markaas haa Kenya tabuu dhahay. Saad Soomaalida mar Turkiwaate u guureysay, mar Masar u guureysay, marba meel, si aan usoo indhiindhiyay Kenya, meesha aan ka degi karo iyo ganacsi inaan kasii wadan karo. Kenyan tagay oo dhahay, haddaa Kenya tagay waxaan la kulmay shiiqada social media caanka oo su-aal walba la weydiiyo. Shiiqii waxaan ku dhahay, shiiqow dhibaatadaas ay haysato xaaskayga weyn darteeda ma u furi karaa xaaska yar. Shiiqii afku igu tuurtay, war rag baa ceebaysay, nin raga mihid, nin mas-uuliyad qaadi kara mihid, nin kasoo bixi kara waajibaad mihid, haddaaba naag ah ka cabsanaysid wax mas-uul noqon kara mihid, wax saa noqon kara mihid. Su-aashii aan weydiiyey maba iiga jawaabine, boqolaal eray oo negatif oo dusha iga saaray. Haa naag darteed ma xaaskaaga aa u guursan ee aa u furi lahayd, oo weliba xaaskiira aad u furi lahayd, yaa adoo labaysan saddexaysan karo afaraysan karo aboodaas leh, miyaa midta hadalkeeda aatan kale u furi lahayd? War aniga war naxas baa tahay wada fur naagaha dhan waxaa awood badan. Aniga diiniyan diinta maxay ka qabtaa, ku dhahay intaan war ee maxaa keenay ninkii waa isku dhacnay waan kasoo dhaqaaqay, mas-uul ma qaadi kartid iisaan ataa ikan. Bas danihiigaan iska raacday alxamdulilah rabbilcaalamiin, guri oo markaas aan sabiradeeda ayada la wadawadaagaan kabara gurigan haddaa noo iibiyo gurigii okay waaye, ku dhahday gurigii waa okay inaa noo iibisaa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiinse makuu degayay itinataa xaaskala qabtid, war xamaraa xitaa ka dhammaanaa, ku dhahay xaaska la iska dhaaf, xamar oo dhan ba haddaana soo aadin kabar aan qabo ama yaana qabine, aniga aakhira anoo kale qaqalocan haddaa rabo aan iska dhintee. Is markaa cabaar meeshii soo joogay waa iska soo laabtay, xamaraa kusoo laabtay. Xamar haddaa kusoo laabtay naagtiyaan badhig la qabta lahayn oo dagaal diyaar u ah oo horar igu ah oo laygu celcelina oo niman iisoo kaxaysanayso reer abtigeed ah fari ciddadeeda ku gambasho galay. Labadii cunugaa u koreen, labadii cunug ka bacdi iyada wax ma dhalin, sababta anaa xanuunadaas laygu soo salladay. Ninka raggaana markau maskax fadhiisa uu leeyahay oo caafimaad ahaana uu taam yahay ayuu naag haweystaa uu raadiyaa, laakiinse ani maskaxiyana ma fiyoobi oo qof xanuuno dilowdeenaan ahay, dhiikar, sokor, gaas, cirad, marba cirad kiliid layga soo saaray, ugu dambeynta kiliid baa tii layga saaray, caloosha iskaga istaagayso, baabsiira qabtaa, balaayo, cuncudur, meel ala meeshuu jiray ayaa iskugu kee yimid. Jirkiiba haddoo isdhima cudurro badan ay ugu dhaceen, ayadiyaa layga celcelinaa, guriga habeen laygu xabadeeyey, hooyaday warkii cuntumi waayey, ninkii sakaraadka ahaayo bukaan socodka ahaayaa la weeraray. Eedo xaqiiqiiga qaaday tir, haddii kale wiilkaagu waa dilayaa. Labadaba celow asagoo dhalana farta ka saar, maxaa dhacay yaa? Ee wiilkeyga naagtii kale hadoo furay hooyaday dadkan waxay haystaan gabadhii kale inaan kala tagno la furay, hadduu naagtii kala furay oo adiga kaliga oo kuusoo go-ay ee jiro ee u imaaday majirada ilaahay aa ku nexee balaaya alla kugu rida anaa kusoo dhabaysta marka hore abtigay anigaa soo galo oo dhaho gabadhayda anaa ka adag garaad maanta daryeel u baahay anaagta daryeel laheedna waa iyada, kuma aqaaniyey tira aba aniga aqoon kuma lihi ee iga fur ninkaan balaayo odaga waayeelka oo qoortaa ii gelisay.
شلي جريت جريت كحوق الهايو هذا لدها يور هيد أو الأقامات بروح على مسارنا ما هي مانتا دس مرال أنا يعني قدان بس قبلي هدي بحال إفرالي هذا هاي أو نفتي دي حالس إيك شي أو وير ليو هايو مر بقولك دومنا يقولي عروتي جوجلي ولحبدي إلهي نقبت بادي كجيل كدور حبطت كل عضي إلهي سبحانه وتعالى نقبت بادي أبتقرتي قال قبلي سكومة أقاني إيه تري هو يدي اللي يرويك هورتا هذا كدلا يا هذا إيه فلو بيسيد أي مع سوقي على دوري عسكفر أنت سوقي أي أنا با كبريرين مركو هوري أهدا تمت وانفر الله ودلاق عن كفوري سدح لسكومة فرح عاران واه لبا كفوري سدح لسكومة فرح سدح عن كفوري مكاني لبا لسكومة فرح كفرها ليلة سدح لسكومة فرح عاران واه أي لبا دلاق عن كفوري مير كيدو هوي ميقو هاي عن كدهي انت سو هاي تليفون عندري أقول له هبل أنت سؤال حاجة أو بعنا إيكين ولا إيكين والوريجي ويركي قبل أول بهوي اللي جوين قلوا بهوي اللي جوك تايدا بس الحمد لله رب العالمين سهر بي ويبا دحضبا وحي عط ماشي لسلا الأحمري وحي ماشي دعاي ودن أنيقا وأدوبو دحي حاسكي وان أدري نقول له وصوبي رالي نفتي ده هلس إيكا شي ناقتي ساسوير اي ugu hayso saaribina ilaahay uu ka dhigi doono waa u sheegay in mudaha ilaahay bariyay oo aan lahay ilaahay uu labada meel meeshii roono qeyr ku jiray waa faji ilaahay uu caruurteedii ii badbaadi ilaahay xaaskii weyn ii badbaadi aku hay qalbkayga ahow ku dhacay maanta waxaas ah hada maanta hooyada ku gacansiir leh dhibaatadan kugu ma dhaceen hada hooyada ku gacansiir lahayn maanta hooyo ma haysteen laakiin hooyo hada xaqiiqdii aragtay naag aan raxmi ahayn inaysan maanta caafimaadkiiga quseynin aragtay hooyo hadda waagu ku baryay gabadhii eedada u ahayd markii ay xabadka u garaacanaysay maanta nagu yiri odayga xunku ah adiga aa dhashay eedo haddaa madaxiiga ka qaadweysid madaxa xabad laga gelinayaa boorsamiintadeena la tusiyo gurigeyga laygu soo xabadeeyey hooyaday waa qaracantay hooyaday caafimaadkeeda taam u yeeso qor ma qabto dhiig kar ma qabto maasha allah tabaarakallah sidii gabadhii abtahdii la aan u furay labada caruurta hooyada ayaa tiri anba igama badna anaa haysanayo alxamdulilah rabbilcaalamiin 5 bilood kadib gabadhii ka kaxaystay tiri gabadhiida u baahanaha isii waa kulaafiyoona waa ku xarkoona gabadhiida isii alxamdulilah rabbilcaalamiin 5 bilood raxmo kii marna tagtay mar aabihiida masar ee u waday ee aaday agtayna maysan imaanin alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaa la muddo markaan sanad ayaaba kasoo wareegatay xilligii raxmo naga tagtay الحمد لله هو وحي تري قبلي رحمة هي تسوي عشو هذي رحمة نوشو هاي هذي يورب تقتي انت هيك الشي سيج أصلا هويو رحمة يورب هيك الشي سو من عشين كريو إما وهذا كم إيماني سو وفقوا إنه شرعي قاتا باسبور قاتا عرورتي ذا أدعوني عرورتي ذا كحيساني أنا إنه قرغان إذا ذا ماكينو أقبل جي كدح قدين هو كدح دي منايا وحكالو إيه خري منح أنا قفوديت كي كدح دي ماندو waa kuu duceeyey gabadha qalbigeeda aa israac siisay qalbigaaga aa raac siisay inuu ilaahay kuu soo celiyo aan kuugu duceynaa hooyo qaldantaa noqday hooyada shala xajka aa geysay miihi hooyo burburka qoyska ay ka talisabaa noqday iska kii cafi hooyo macaan ilaahan kugu daarshay wixii dhacwaa dhaceen hooyaday markay saas dhahayso xoogaa codaan ka duubay raxma u diray in aan aniga qaladka leeyahay inaysan ii fahmino gabadhaan si qasab al iigu guuriyeysa iila ogaato shal ana afkiigu le oga sheegay laakiin xaqiiqda maanta inay ogaato hes alxamdulilah rabbilcaalamiin raxmo wixii tiri marka waa soo laabanayaa caruurteyda waa usoo laabanayaa hay waayaxay raxmaa soo laabatay gurigaan aabihiidaas kale aabihiida dardaarnoo dhakab igu siiyey wuxuu yiri gabadha guriga waa ka rareysaa dig maxamed weyne dijinay maxamed weyne guriga noocaas oo noocaas ah ana iskale cid ku jirta waa la hadlay way ka guureen gurigaasaa degaysiin anay raxman waa qorsheyne adeer waxaan ku dhahay kenya guriga gadanay inta laga gaaraa hooyada kenya guriga ka gadatay ee raxma go'aanka qaadanay isla gurigaas waa inaan ka guurta hooyada ee raxma way is arkeen way haan raxma hadda imaaday
ilmihii yaa la raray, alaab cusuba guriga horta dhignay, ilmihii yaa la raray, naag ilmiheedii u imaado wadanaysa iska dhigta, calaa kula xaal ilmihii gaari keensatay, gaarigii ku aroorsatay maalin khamiis ah, aday arbace imaaday hotel shaamu waa habeenkii seexanay, ana guriga waa ka dhexay habeenkii, subixii gaarigii weynay la timid, caruurtii iyo dharkooda kuwa muhiimka u ahaa qaadatay, dhar ayadaa usoo gadgadatay, saan jararaf u lehen guriga xamarweynaa tagnay, gurigii alaabteedii wixeedii dhigdhigatay, ilmaheedii gacanta ku wadaagtay, waxaan dhahay sabtiga alahana gaarsiiyo, iskooladoodii anaa usoo bedelaya ilmaha. Waxaa u moodaa habeenkaas ee raxmo hotel shaamuna aas la seexanay, haddana habeenkii kaleeto oo guriga xamarweynaha usoo hoyanay, in la dhahay barastamoolka laqi laheyd raxmo waa hebelow in la dhahay oo kale, deganaashaan dareemayo u dhahay, deganaasho ayaan dareemayay, aniga isma laheen raxmo ayaa kaa waalanayso madax intay xiirato, dharka inay tuuratay raxmo ku dhawaatay, marmare intay is idhowdo ayadoo madax xiirinay banaanka usoo bixi jirtay, ayadoo isku malayso inay hugeedii wadato, aan soo celin jiray intaa isku duuban ku ooya gudaha kusoo xariin jiray, ilama hadlaysa iyadii xanuunadii raxmo ku dhacay mid ka daran anuu i asiibay, haharsan iyo hahuyanin ayaa ugu dhacday, heer waxaan gaaray masaajidka xitaa markii dambe aan gabool aan aadi waayey aan gaaray, hadda waxaa u moodaa barastamool midka xanuun baabiyaha ugu foorteysan oo kale in laila qasiiyey, awood ayaan dareemayaa. Hooyaa joogtay wixii tirkabada caruurteeda u kaxaysatay, hooyo waxaan dhahay caruurtan maanta ayadaa dhashay, ayadaa lagu hubaa ilmaheeda inay dhashay oona u dhaaran karto, marka meel alla meeshay rabtaa u kaxaysato, waa kaasaa mwaadan raacayn aniga, haddaa isoo raac lay dhihinaa ku dhaha hooyo ma raacay, sababtu waxaan diidaa hadda hooyaday inay gurigeena saameyn ku yeelato, balse baabuurka markay ku dhaceen ana baabuurkii kalaan ka daba qaatay, gurigii habeenkii u hooyaday si nabadaa u seexday, alxamdulillah rabbilcaalamin, maalintii jimcaa ahayd gabadhii qaraabihiina u yeerato noo timid, gabar shaqaalaa loo keenay qado oo maasha allah familkoowada dhan anii ilmihayga hooyadiya meesha ku wada qaliyeenay, aabihaas taleefon soo dir wuxuu yiri sida ugu dhaqsiya badan waa qur-aanna isa saartaan, macalin hebel oo masaajidka marawaa saaska ahay, macalin dugsina ahay idin soo idinla hadlay, raxmaa lambarkii siiyey, waa kaasa adeerkeenu yimid todobadaadu noo keenay, adeerka xaaskiisade sabtii wixii noo karisay, qur-aankii aan isa saarnay, deganaashaan dareenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalinta sabtidaa la gaaray, ilmihii iskuulladoodii iyo meelay wax ku baranayeenaan warqadihii bedelkaa oga soo wada qaaday si iskoolo kale ugu bedelno oo xaafadda ay degeen u dhow, markaasaa go-aanaa qaadanayna xaafadda awada gurno iskoolo kale ma geynaynaalay ee ay tiri, laakiinse waa inaa ilmihiiga cabaar dhex joogaa ka bacdiyaan baxaa inay meel iga aadaan iskuul iyo waxaas uma baahanahayo waayahay, 3 biloodaan gurigii xamarweyne deganeen, hooyaday taleefon aan usoo diraayo dhegtale aan iska maqlayne, intay joogtaa hooyo hotel hebelaan seexdaan iska lahaa, raxmaa la joogaanba aanban dhihiin, laakiin iyada way ku jiiftay inagu soo toosaysay inaan raxmo la joogo, markaa go-aan soo gaarno fiisadeyni waxayni ilmaheyna iskugu habaysano keyaan u soconaa hooyo marku imaado, waxaan dhahay hooyo miy ahaa xamar bisi iga tahay aniga raxmihii caruurti nairobiyay degeen ana nairobiyaan u socdaa aan ku dhahay, halkaasaa rabaa inaan aado, oo gabadhii iwaagi mey u baxeen ban waxaas ilaa xaaskiisu la jooga ahaa aan ku dhahay waagiyay baxeen, markaan garoonka magaalada muqdisho laga dhoofaa oo lagu soo degaa waxayni o dhan waa isku soo daba ridanay, marka alxamdulilah rabbilcaalamiin gurigii alaab weyba noo taalay, alaabaan dadalbanaya dhigdhignay, ayadu way soo martay guriga, waa soo aragtay, way soo sharxatay sidii aan marka u guurnay, nairobi aan degnay, nairobi markaa degnay haddana aabihii fariin uu nasiiyey oo ah guriga cusub aan degnay in qur-aan aan isku saarna haddana anii caruurtii hooyadooda, alxamdulilah rabbilcaalamiin sidii aan qur-aan isku saarnay, ilmihii waxbarashooyinkoodii qof walba meesha u qalmay la geeyey, nolosheyni hadda iyo kow ayay meesha ka bilaabatay, waxaan sidii ahaadaba sokortii kilidi kale haddana iga asiibtay, kilidi kale hadda iga asiibtay waxaa laygu dhahay maadaama kili horena lagaa bixiyey kilidan kili inaa iibsatid waaye, ama qof kili lagaaga bixiyo waa inaa keensataa, wiilkayga curudka dheh aaba anaa kilideyda kuu bixinaayo mayaan dhahay, waa u dhiman karaa mooyaane kiritaada adoo intaan la eglay ma bixinaayo, raxmaa tirtayda kuu bixinaa mayaan ku dhahay, okay nolol marabtiday ugu dhahda daa kilideyda aadiida maanta anaa diyaar ku kilideyda inaan kuu bixiyo, raxma aabihiida warka u sheegna hooyadiiyuu gaaray, hooyadiiyaa noo timid, khayr allah siiye,
guriga naagaha kenyatiga ka shaqeeyaan oo maalintii shaqada jaf iyo qarjaf kala siinayaan, gabar qaraabadooda ahaa joogto. Alxamdulillah rabbi, waxaan qaraabadeyda hadba ma baribi inaan soo dhaweysto. Waan baxnay, hindiya taqnay, hindiya qaliinka ku soo galay, raxmo kelideeda ii bixisay. Kelidii aan ku noolahay dhowr bilood hindiya soo joognay, diba u soo laabanay aniga iyo raxmo iyo wiilka curudka ah, laba wiila curud iyo curud ku xigeen ii ah, labadooda iyo aniga iyo raxmo aabaheed aa hindi isla taqnay. Haddaa hindii tagno kelidii raxmo lii soo qaliinkii aan kusoo guuleysanay, raxmo caafimaad qabti anoo caafimaad qabo, luguhii uu ku socdo bararkii wixii oo dhanba ish ilaahay iga siiyey iga baxeen, aan kenya kusoo laabanay. Hooyaday waa u sheegay dhibaatada ugu dhacday iyo raxmo inay kelideyda isiisa maanta. Waa kuu duceeyey, tir hooyaday, qabtaada khayr allah dhiga, gadaashaadana khayr allah dhigo. Muddo dheer ka bacdi marka garaad saa idiin sheegay magaalada Maka Almukarama ayaan isku soo aragnay. Garaad marka wuxuu yidhi, hadda ogaan lahaa in raxmana dhibaatadaas ay ku dhacayso ana dhibaatadan ay ugu dhacayso hooyaday, ku gacansiir lahay ku caasin lahay. Laakiin alxamdulillah maanta raxmana inaan qalbigeeda dib usoo ceshtay, hooyadayna ay ayadoo ii duceyneyso aan kasoo tegay. Marka sidii marka garaad xajka kusoo aaday oo ku joogay oo soo xajiyey, sanadka ka horeeyey wuxuu yidhi, anii raxma isla imaanay xajka, alxamdulillah rabbilcaalamiin, sanadkaana asii raxma haddana way isla socdeen. Oo wuxuu yidhi, weli waxaan aaminsanaa inaa uun wax ay iga qaldan yihiin. Sanadkii hore waxaa dhacday uu lahay raxma inay xanuunsatay, markaa aan cimreysanay xajka iyadoo balagaarin, raxmo inay xanuunsatay, isbitaal ay gashay, xaalad adag ee gashay, xajkiisu ma gudanin oo dhahay marka raxmo. Laakiin ani waa soo xajiyey, alxamdulillah xajkan marka labadooda way soo raaceen. Kaaga darantay raxmo qeybta ee deganeed iyo qeybteeda labay kale ahayd, haddana hoteelkeeni waa laga raray, hoteel kaleetaa loo wareejiyey, raxmo ninkeeda hoteel kale loo wareejiyey. Haddana dhowr qaliin oo caloosha oo ka galay garaad, wuxuu dhahay markuu gaaskii ugu dhacay, waxaasaa kugu jiro saana, kan waa calooshi laleeyahay, calooshiisa bahal balastiig ah hadda lagu celinayo, saas qaliimadii oo gala darteeda aa loogu celinayo. Marka hoteel kaleeto qaraabadiisi oo ku badneeda loo wareejiyey. Marka inta isla soo degnay kabacdi, oo sheekadiisa qeyb qeyb oo raxmo isbaranay, raxmo maseerka iyo xaaladii ay gashay ayadana idhaahday, aniga ma filaynin calashaan, ad waxaad ma filaynin soo ma jiro, hadduu hataa afkiisa iiga sheegi lahay waxay ahaan lahayd nawraa filaysa naxdin mooyaane naxuus ma lahaan noqon lahayd. Laakiin saasi waxba iima sheegin. Intoo baxay jalalaqsi tagu naagti iska soo guursaday, naagti uur ulow ka yimid, fagfagu leeyahay, wuxuu rabuu sameynaa laba habeen, wuxuu yidhi safar gaabana u socdaa, naagtiisi oo la soo seexday, walaashiis intay ku imaada kugu digatay ha kuu sheegsheegto, intaa waalata arkaa tuurinaya dhahday, ana ninkan waa israacsiiyey dhahday, saasaa isku raacsii saasaa yeelay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana waa ka nool nahay, tabankeena caruurta heedna waa wada heysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha ma haddaas inti iskale. Raxmo marka iyadana sheekooyin dhowr ahe ii taataabtay, laakiinse badanaa sheekada qofka ka sheekay garaad uu ahaay. Dadaa dhihi doona garaad waa doqon, sida sheekhi oo kusoo dhaho kale, waa nacas, mas-uuliyad ma qaadi karo, jecel wuu jiraa, yaa dhahay jecel ma jiro. Qofka bini-aadanka hal qalbi uu leeyahay, hadduu afraxaas qabo xitaa qalbigaas hal xaas loo ku jecel yahay, afarta xaas ma aha inuu wada jecel yahay, laakiinse dhaqankooda uu leeyahay. Hal xaas, afar xaas, sidaatiin bal ogaada hal xaas uu ninka jecel yahay. Tan adiga waa isle, taas adi waa isle, tan kale adi waa isle, tan kale adi, saasaa reerku wada joogaa marka. Anisa aan isku le, adiga luu ku jecel yahay xaajiga, tan kale ma jeclo adiga, waa tii la jecla, isgiij caawtookadaada waaye, adigana sidoo kale tabinka, ay adiga waaye, miweyn iyadoo joogtaa adi, miyaro lagaa sababta lagaaga dhigaa meesha ku jirta, adaa naagaa lagu jecel yahay, ay miyaro iyadoo joogtaa magmagata la keenay, magmagata waa marka, miweyn iyo miyaro ayagoo joogaana, abo abo adiga le magmagata ahoo lagaa jecel yahay, magmagata iyadoo joogtaa haddana meel madayata la keenay, waaw adoo meel madayata ah saddexdaas kaa horeysa adaaligaa jecel yahay, adaaligaa jecel yahay, ninkaan caawa cashadiisa toosi jiifkiska qurxi sariita saanka dhig casho kala kacsan u samee, tookadaada gudo
saas intii la leeyahay waqtigii dhamaana lagaa ilmo dhameeyey adduunkaagii khayr ku soo dhamaysatay maasha allah. Marka daraad markuu uu sheekada nooga sheekeynayay gabdho badan oo xujeyda kamid ahaayo horta meeshii isla fadhinay hoteelka hortiisa biraa taalay oo lagu fadhiisanayo meel oo bir camal ah aa taalay. Aniga derbiga aan fafadhinay gabdho oo meeshaas ku aragno asxaabtay aniga derbiga fafadhinay garaadna birtuu noogu fadhiyey markuu noo sheekeynayay raxmane garaadii ag fadhisay birta geeskeeday fadhisay iyadana. Inta sheekada horta la sheegayay hal kalaan iyadu kuma darsanaynin, inta dhacday se u dhaceen step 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 asaa nooga sheekeynayay. Habeenkaas waxaa banaanka ka xaroonay kowda habeennimo aa banaanka xaroonay 7 saac habeennimo camal aa banaanka ka xaroonay ani iyo gabdhihii kale ee la dhageysanayay. Way kulushahay marka haddaa ogtiinba banaanka aad u kulul yahay. Guriga markii la gala hoteelka qolkaaga qabuub waa sababta mukeef ku jiro hoteelka gudaha hadaa ugu shid baqeebta banaanka la fadhiisana xitaa qabuub walaa banaanka kore kuleelaa ka jiro ilaah amarkiisa. Markaasaa caleen allah intaa warkaan dhadhageysanayni maxaa xaramka iskaga aadi weyne maxaasaan usoo yeeli weyne maya caadi ba anu waxaan dhahay marka ani sheekooyinaa soo tabiyaa janalkeygaan tusiyey kabana sheekadaada haddii aan dadka la soo wadaago taasoo ugu dhahay oo sidee ah sidaanoo kale. Inta hadda aniga sheek ku sheega bis ku soo aadin kartaa ugu dhahay haahaan ku dhahay hadaa iga ogolaatay dhowr su-aal oo sheekooyinkaaga kamid a inaad dib kuu weydiiyo. Walaahi wuu iga yeelay saas la ajligeeda. Marka magaca garaad waa magac nickname ah oo u baxay garaad, magaciisa rasmiga ahay ma aha, baasaboorkiisa magacaas uguma qorneynin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka saasaa dhacday sheekadii garaadna saasaa u jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Qadarta way dhacdaa. Maanta garaad wuxuu dhahay kilidan aan ku socdoon ku noolahay waa kilidii raxmo. Raxmo ayaa nafteeda ii hurtay oo kilideeda ii saartay. Anagoo ilaahay iska tala saaranay aanan ogeyn labadeenaba inaan soo wada dhiman doono ee caruurteena hooyo la-aan iyo aabo la-aan ay ku dhici doonaan unbaan ilaahay iska tala saaranay. Ayadoo sanadkii hore ay iga xanuunsatay xitaa xaajiyada 2023 aysan u suurta gelin inay xajka soo gudato keliya cimro ee soo sameysay. Alxamdulilah 2024 ilaahay u suurta geliyey marka inaan meelihii oo dhan isla wada marno. Alxamdulilah. Marka saasaa dhacday walaalaha qaaliga ah. Garaadna sheekadiisa saasaa u jeclaystay laakiinse waa ka soo codsaday inaan sheekadiisa ka sheekeeyo kale. Waxyaabaha qaarna waan ka tuuray sababta janalkeena sida caadada ah qabiil ayaa ka mamnuuca. Hadda magaalada Jalalaqsi haddaan ku dhaho kale inaa qabiilo kale la kala boodiin ayaa dhici karta oo reer Jalalaqsi qabiilkaasa degu saan waaye oo qabiilka garaad caanada qabiilka u diri rabay yuu noqon doonaa qabiilkaasoo noqon doonaa. Intaa marka shaki iyo yaqiin kala fiicanaa lahay mugta waxyaaba kale ha ku fikirin. Garaad marka waa ka saasaasaa dhacday sheekadiisa. Maanta asii raxmadii bay u mudoobeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wuxuu yiri hooyaday iyo wiilkeyga yarka ahayna xamray ku nool yihiin. Inkastoo raxmo ay leedahay wiilka intaa wax lagu baraayo keen, waxaan diidaha oo dhahdaa wiilkii soo kaxeeyo oo kenya keeno. Hooyadina sida la sheegay agagaarkan iyo inay meelahan joogjoogtaa la sheeg sheegay inay hadhow wiilkeygiiyaan rabaa marmarsii ka soo dhigato. Sababta wax tiktok la leeyahay isticmaashaa halkaasi warar xunxun soo dhigtaa oo dhowr mar inta lasoo dejiyey ilmaha soo dejiyeen ay iisoo dirdireen. Marka ani tiktokna ma isticmaalo dhahay social media wax la yiraahdana ma isticmaalo keliya gmail aan weligii lahaa sagaashimiyadii hadda gmailkaygaasaa isticmaalaa oo qaangaarnimadiisa xitaa dhaafay ayaan isticmaalaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka wuxuu yiri saas ayaana jeclaystay inaa anigana idinkugu soo gudbiyo anoo codsi ka haysto raxme iyo maxaan ku dhahaayey garaad. Raxme waxaan dhahay marka adiga raxmo dareen ahaan sheekadaadii oo meel ka socoto haddaa dhegaysatid maxaa dareemay? Horta waxay tiri mid sheekadeyda hadda caawa markii laga sheekeynayay marar qaar waxaas dhahaa nacas ayaad ahayd, cuntada maxaa kaa jaray, kalsooni intaas la eg maxaad ugu qaaday garaad, maxaa u ogaan weysay garaad inuu qof bini aadan uu yahay, maxaa u ogaan weysay inuu isbedeli doono? Gabdho badan oo asaageyga ahaaya idhihi jireen oo ninka laguu guuriyey reerkaaga ay kuu guuriyeen oo waxba haysano faqiirka ah beri markuu taajir noqdo kuma yaqaano saddexda kaa dhimanuu kaa daba keenayaa, shan caruur anoo haysto, gabar eedda ay dhasho yurub la yiraahdo
cagaha foodooda ku soconaysay tiri kibir iyo koolkooris laga badiyey isla wiil adeerkay dhalana oo qabo maalqabeen ah shan caruur ah iyo ninkan xunka ah oo qabiilkaas ah meesha kuu dambeyn doonta aan arko. Laakiinse alxamdulilaahi tiri raxmo, ilaahay qoys wuxuu isiiyey aanan sirtaydii faafinin. Aabahay macaan, hooyaday xitaa wuu ka qariyey. Arrinkii ugu dhacday hooyo xitaa waa ka qariyey. Si tartiib tartiiba hooyo markii dambe wax loogu sheegay loogu sheegay. Kabacdina waxay tiri hooyo macaan, ilmaa meeshii joogo way timid xaaladii aragtay. Ilmahaagay tiri hooyo macaan, wax walba ilmahaaga kuu eh. Go'aanku aabaha qaataana qaadana, haddaa leedahay ani ilmigaana la kaxeeyo waa lagu kaxeynaa, ilmahaaga soo dacwoonaysaa, problem ma jiro. Meel adiga ilmahaaga madax dushiisa laydin saarnaa ayaa lagu geynayaa. Garaadna wuxuu yidhi ilaahay ilmo badan na siiyey, 6 gabbaldii 4 wiil wada gaalo ma iska geynayno. Taasaana ii suurtagashay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka raxmo waxay tiri maseerka la sheegayo waa cudur, shaydaana soo weeraray bleekan waaba cuduray tiri cuduro ugu noqday. Laakiin ilaahay cudurada halista iga badbaadiyey, dhiigkarna iguma dhicin, sokorna iguma dhicin, keliya gaasaa ugu dhacay, gastrik caadiya ugu dhacay. Alxamdu gaajadii waxaasaana ii keentay daaweyn haddaan qaatana waan karaystay dhahday. Gaas dadka maka baxa been waaye, ani daaweynaa qaatay dhahda masarna daawaan ku qaatay. Aabe markaa hindi isku raaceynina daawaan ku qaatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka saasaa ugu dhacday. Waa inaa isdhegeystana waan jeclahay. Marka saas eed sheekada. Marka walaalayga qaaliga oo quruxda badan, intaana kusoo gebagabeynayaa. Wabilaahi toofiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.